waddanka Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Waxaa munaasabadan oo ka dhacday caasimadda Jabuuti ka qayb galay wasiirada dhalinyarada ee dhaqanka Jabuuti Hibe Muumin Casoowe iyo mas-uuliyiin ka kala socday naadiyada kalinleyda Somali Been iyo Canfar Been. Waxaa kaloo mas-uuliyiintaasi ka qayb galay fanaaniin iyo abwaaniin, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heese iyo majaajilo ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay ilaalinta afka hooyo. waxaana heesahaasi iyo sheekooyinka halkaasi lagu soo bandhigay ay ka turjumayeen, waxaana majaajilooyinkii iyo heesihii ay abwaaniintu ku soo bandhigeen halkaasi ka muuqday in afku uu u baahan yahay daryeel si loo ilaaliyo afka hooyo iyo weliba dhaqanka. qaar ka mid ah mas-uuliyiinta munaasabadaasi ka qayb galay ayaana halkaasi ka hadlay. wasiiradda dhaqanka ee dhalinyarada Jabuuti Hibe Muumin Casoowe oo ay wasaaradda ay madaxda ka tahay ay soo diyaarisay barnaamijkan lagu xusay maalinta caalamiga afka hooyo ayaa halkaasi ka hadashay, waxayna ku dheeraatay ahmiyadda uu leeyahay ilaalinta iyo daryeelka dhinaca dhaqanka iyo weliba afka hooyo. afafka kulliiba dadka ku shaqeeya si joogta iyo wax ku qora heesaa waxaan dhihinaa madiga isagu uu tabiya, qaarna way curiyaan way qoraan fikirkooga sidii gabadha yarayda xagga nooga soo sheekeynaysa sheeko, laakiin aad mamnuun looga dhigto hooyo dhibaatooyin badan ku dhacday oo aad haddana sare joogto un maasha allah kulli waxaan odhan karnaa waxay ku xusaysay adaysiga hooyada ah siday u adag tahay ilaahayna u dhiibay in bulshada tarankeega iyadu ay u tahay sal sida ahaana maadaama ay naaska siinayso ilmaha la rabo inay ku aqariso ilmaheega afka hooyo. waa afka u horeyse waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu caloosha ku jira uu maqlo waa afka hooyo weyaan. marka hooyadu martabadaabay leedahay, martabada waxay leedahay la siiyey in afka u horeysa maxay u tahay muhiimad in la xuso afka hooyo. kulliba waxay noo noqonaysaa madan aan ku xasuusano muhiimadda ay leedahay afka hooyo. marka maanta waxaa lagu guuleystay adduunku sida ay sheegaysay rooda daahir muhiimadda af hooyada ama cafari ha noqdo ama soomaali ha noqdo. marka muhiimaddu waxa weeyaan in lays xasuusiyo martabada ay leedahay afafka hooyo. ahmed cabdikariin maxamed, universal tv, Jabuuti.